shir jireed oo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen xubnaha guddiga qabanqaabada shir weynahan caadiga ahayn ee garabka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cida ayaa waxay ku sheegeen inay dib u dhigeen shir weynahu qabsanayay xisbigaasi kaas oo hore u ilaamiyay ku xigeenka xogeyaha guud ee xisbigaasi in la qabto shirkaasi labada bisha November halka iyaguna ay tilmaameen in shirkaas ay qabanayaan todobada bisha November ee soo socota waxa maalin dhaweeyto een hoggaanka sare ee xisbiga u cid ee Cabdinaasir xogeyaha ku xigeenka guud ee Cabdinaasir uu ku dhawaaqay inaannu qabanayno shirki bisha labadeed ee maxkamaddu ay xukuntay ahaa shirki aan caadi ahayn guddiga qabanqaabada ayaanu nahay shantayda halka fadhida guddiga qabanqaabada ayaanu nahay marka een sababo ee gudoomiyo hawl qaran ku maqan dalka dabadiisa awgeed waxaan u dib u dhigeynaa shirki waxaanu ka dhignay hadii Ilaahay xaqiisa laga helo subhanahu wa ta'ala bisha todobadeeda oo ah maalin isniina aan sidayn wada ognahay xukunka maxkamaddu waxa ku asteysan oo aanay ahayn in la garab maro ergooyinku waxay ka imanayaan qodobka 2000 ayaa ergooyinka tilmaamaya xisbiga faqradiisa saddexaad ergooyinku waa ergooyinkii shirkii hore ee 2000 bishii koobaad awalkeedii aanu karoon ku qabanay ergadii ka qayb gashay ayuunbaa ka naymanaysa waananu gaadhsiinay gobollada gebigooda wixii sidoo kale xubnahan ayaa waxay ku eedeen garabka murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi inaanay diyaar u ahayn inay ka soo qayb galaan shirkaasi sida aad ogtihiin ee halkan shirka jaraa'id ku qabteen Jamaal iyo Cali Gurey waxay halkan ka diideen arintii warqadda sharciga ahayd ee gudoomiyuhu u soo qoray ee ahayd xubinta aan ku jirin ee xisbiga kamida inay soo bedeshaan haddana mar labaad Cali Gurey wuxuu soo qoray warqad uu ku cadeynayo inaanay arinta iyo wada shaqeynteeda diyaar u ahayn iyo shacabka uga cadeynaynaa in garabkaasi aanu diyaar u ahayn inuu shirka qabanqaabisa ka qayb galo addeemahoodii iyo qoraalkoodii iyo saxaafadda ka sii waanu haynaa geesta kalena guddiga qabanqaabada ee dhawaan u magacaabay murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen ayaa iyaguna waxay tilmaameen 6da bisha November ay qabanayaan shir weynaan caadi ahayn kaas ay ku dooranayaan gudoomiyaha xisbiga cid kadib markii ay tilmaameen in gudoomiyaha xisbigaasi uu sheegay inuu yahay murashax u tartamaya jagada madaxweyne ee xisbigaasi bishan bilaabay saddexda 6deeda ayaa waxaanu qabanaynaa shir weynahi xisbiga oo lagu dooran doono gudoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka sare waayo meel aan gudoomiye ba jirin wax la wada hadlayo wax toona ma jirayaan maadaama uu isaga ka dhex baxay gudoomiyihii la doorto wax soconaya ma jiro waa wada ogtihiin in gudoomiyihii xisbiga uu yiri waxaan isu sharaxay musharax baan maadaama uu musharax sheegtay gudoomiyenimadii uu ka tanaasilay labada sanad ee labada dhinac ka imanaya inta isu yimaadaan in jadwalka shirka iyo waqtigiisa iyo xubnaha la isla eego lana hubiyo inay ku yihiin shirweynihii hore ayaa loo baahnaa marka Faisal afbuu ka yiri meelihii sharciga ahayd ee waraaqaha la geynayna muu geynin shanta xubneed oo isagu keensadayna ninka jiira yiraahda mooyaane inta kale nin xilliga xisbiga ku jiray muu jirin Cabdiraxmaan xilligii doorashadu yimi qaar South Africa ka yimaadeen qaar kulmiye ka yimaadeen shanta xubnood nin umbaan ka aqoonsanay ninka jiira yiraaho tahay shirkaasi waanu qabanaynaa waanan ku baaqaynaa dawladdaana ugu talagashay in laba jeer aanu kala qabanno shirka waayo iyada dhinaca wixii ay ka heesana iyada ayaa ka maali doonta inshaalla xisbiga oo labadii garab ka tirsan oo golii dhexe la wareegaya awoodii la wareegay ayaa shirka shir weyn qabsanaya maadaama doorashadii ugu soo dhowdahay shir weynihii xisbiguna waqtigiisii ay taagan tahay hoggaankii xisbiga oo dhan baa maqal maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa iyadu dhawaan waxay soo afjirtay khilaaf baahsan oo muddooyinkii u dambeeyay u dhaxeeyay labada garab ee kala hoggaaminaya Engineer Faisal Cali Waraab iyo Jamaal Cali Xuseen iyadoo maxkamaddu amartay in la qabto shir weynaan caadi ahayn balse arrintan ayaa maanta u muuqatay inuu dib u soo labakaaleeyay khilaafkii u dhaxeeyay labadaasi garaba Cabdiraxmaan Cabdullaahi Fantastic Star TV Hargeysa